در إله جعيلك درات نقد حي كل شوي ما تداوض سيدا أنو دغن هاي سيدا أنو دغن هاي سيدا أنو دغن هاي wadayaal maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan la kulmo الفنان محمود محمد حيبو oo ka tirsanaa hoboladii waabari ee fanaaniinta ee qaranka ilaa haddana kuwa hadda ee waabari kamid ah waliba murtimaalka kooxdan kamid ah ee fanaanka in badan ee dadku waxay is weydiinayeen dadka Soomaaliyeed ee fanka gaar ugu xiran heesta calanka ee qayb kamid uu ku jiro marka uu qaadayo in oo aad u qiroodo oo aad u ooyo waliba qaybta bal haddaan erayada hal mar aad ku laxmayso bismillaahir rahmaanir rahiim heesta hadaan midheeda dii sheego way badan tahay heesta meel badan bay soo maray qaybta aad ku jirto qaybta aan ku jiro waxa weeye waqti durugsan taariikh dib inaan u milicsado waxaan ugu dalleeyahay dar ilaah jacaylkii darraad naga dhexeeyo dar ilaah jacaylkii darraad naga dhexeeyo dadow maanta daa bulshooy maanta daawada sida aan u daganahay waayo darraadna waxbaan lahayn maantana waxbaan nahay wixii baa isukay diidaya marka inaan isu keenana waan rabaa ma garataa laakiin ma isu keeni karo ma isu keeni karo waa waxa weeye laba dariiq ay kala haystaan kuwii shalay iyo kuwa maanta ayaa laba dariiq kala haystaan marka su-aashaada waxaan qiyaasayaa inay u dhacayso maxaa qiirada maxaa keenay adeer xusuusaa keento waxbaan xusuusanayaa aan soo dhaafay waayo waxaan usoo joogay wax badan baan soo joogay alxamdulillah ilaahay baa mahad leh waxaan soo joogay aniga sabansabanaan soo joogay sabansaban etoobiyaana maagta ama dalka diriskanahay hadda hadda waa waxoogaa wasu soo dhowaanay ayaana maagtay waa iska dhicinay okay kumaanaan dhicinin hub hubkooda ka weyn kuma dhicin dabaabada kuwooda ka badan kumaanaan dhicin laakiin quluub midaysan baa dardartay maanta waxaan ku kulannay tiyaatarka qaranka oo xaflad arday jaamacad qalinjibinaysay heestaasaad qaadaysay tiyaatarkii waa la dhisay xaflad baa ka socota arday loogu qabanayo guud ahaan magaalada ifafaalaha socda marna ma qiyaastay in nabadii iyo waayihii barsamaadka aada soo joogtay lagu laaban karo ama loo socdo bismillah ilaahay lagama quusto rajo waan leeyahay oo inaan dalkayga uu soo noqonayo oo ay dadkii soo noqonayaan rajadeeda waan leeyahay laakiin baa igu jirta waxaa keenaya laakiinta war quluubtii midaysneed aawe dadkii midaysnaay aawe calankii midaysnaay aawe aawe qaranimadii midaysneed aawe riya adeega casriga ah ee IPS Mobile Banking Service ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada korontada biyaha TV-ga iyo wixii lamid ah waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto